walla waka habi wareegsan asxaabay ciyaari waa soo dhamaadeen caawa madrid waka laga yaabay yahay nimankaas maxaa laga qaban karaa ramos ciida ronaldo ku dhaqday alla man city ya way ku turaa ummadina ma haystaan ummadina ma haysta caawa aniga shaqaba diyaar u tii walla ya idinka man city saf noo galiyada u dul qaata war niman dhanay waa weyn saf loo galay ee hadana shan gool la gaarsiiray caawa kor shan baa la geeyay war shan shan ya var ba ilaahay u bixiyay mooyaane caawa shan baa la geeyay alla city ya kalabu uga ina city wax laga qaban karin caawa wixii dhacay baan iga doonaayo sagudub barnaamijkan waxa ka qayb qaadanaya go turki oo ardayda soomaalida ku dhiirigelinaysa wax ka bartaan jaamacad ugu sare wadanka turkiga xilliga waxbarashada baa la joogay waa lagu cimadaya si ay ku caawiyaan ka wax telefoonada shaashada kaaga muuqdo waxaad wax ka baranaysaa jaamacadaha ugu tayada badan wadanka turkiga okay waa yahay waryaha waa ka caawa waa ka caawa ciyaarihii caawa liverpool waa tii laga yaabay caawa ceeb weyni ku dhacday ramos waa nawaalayaa hey waxa weeyaan tii ku dhacday man city liverpool haddana ka hadlo waxa weeyaan liverpool caawa tii lagu dhigay waa laga yaabay horta nin city laga nama sameeyaan saf waa loo galay caawa horta safkan waa soo gali jiray chelsea waxay u gashay united bay saf u gashay hadda ka hor arsenal waxay saf u gashay united bay u gashay caawa city-na waxay saf u gashay imanka la yiraahdo liverpool bay u gashay yaa anu markii ciyaarta la bilaa waxaan rimi taqaanaa xoogaa sitiyan ku yarmaadeys waxaan rimi taqaanaa madaxdii baa soo baxaysa majihii baa taagan macnuhu siti maja weeyaan yacni kutuur cumada bay dhahayanoo laakiin siti ragana may sameeyaan madaxdii bay meel saareen yaa alla maxay siti wax kale caawa shan gool waa daya shan aa lagu shubay liverpool lagu shuba ka war caawa ilaah baa ka gaarayo midda shanaad ceebta ahayd afar baa lagu ekeeyo midda mahrs waa laga diiday laakiin siti wax kale waa kale buu ogaa sitina wax laga qaban karin yaa marma ninka dhan ee saf loo galay ba afar lagu dhufanayaa rasti waxay leeyihin safka aan galnay waa ilownay liverpool se way yaabeen caawa war maan wuxuu naga daawa naceebayseene waad naceebayseen buu yihi waryaahe yaa waad naceebayseen oo niman dhane waaweyn baanu nahay markaabaad marada naga rideen buu leeyahay caawa maradii baadna naga rideen ahay maradii baadna waad naga rideen buu leeyahay waad naceebayseen waadna naceebayseen buu leeyahay marka caawa liverpool afar gool baa la geeyay canugu yar fodi baa ku baashaalay yaa oo meel baa caawa lagu xiray nimanka kaayo marka nin dhan ee saf loo galay meel la saarayo idinkaa city saf galay yiri u dulqaata yaa idinkaa city saf noo galay yiri u dulqaata reer liverpoolow caawa tii ku dhacday waa laga yaabay goolka waxaa bilaabay ciyaartooga man city baa bilaabay caawa oo liverpool waxba imaynu dhalinba dibrun baa rigooral ayaa dhaliyey horta gomes waa la ciqaabay ristarin baa kulka hore isdagaalay mugta liverpool marka isla ciyaarayan starin gomes way isdagaalay xataa xulka isku dagaaleen horta gomes waxaa rir kalon kushakeel rutkaalay rigooral lagu keenay dibrun baa dhaliyey haddana marka starin van dage iyo gomes wada jiifa macal alison jiifu gool ka dhaliyey kufkufaay dhacdhacow khatar waa caawa gool buu dhaliyey yaa kadibna fodin baa gool fantastic dhali arde bruni muxuu caga dahab yaa ore inikaas yaa qabrun gis fodad badna yaa arnikaasa lugaha meel ga goyna san iska ila caawo dhanba san oday si fahtaba fadhi caawo lidinkin dafis ma lidinkin kuwaan idin waalay ba oday ma lidinkin xataa caawo kadibna chamberlain baa gool iska dhaliyo istarin baa xadana shanaad dhalin karayo nimankan maaris oo markii dambe dhali laakiin goolka waa la diiday afar gool inta nimanka midka shanaadna aqursac baa la diidayo maaris baa dadkii saa intasaa u dhaafayo halkaa ka dhaliyo alison waa qawo waaye shan baa cidda la geeyay laakiin markii danvara meel ugu soo baxday badbaadiyo caawa afar ewer baa looga badiyay marka city raganimoay saf ku galeen caawa waxay laakiin idin tusee mataqaan waxay yihahdeen anagaa saf idinka nagelaysi miya mada ayagoo madax bay soo baxeen markii bilowga ciyaarto saf baa loo galay laakiin iyagoo indhaha hoos dinayay bay baxeen kaambii hore kaambidii dambena iyagoo isla hadlayn bay baxeen marka city caawa waan ku qanacsannahay bay leyin maadaama nimankaasaas u ceebaynay safka aanu galnay relif kalab wuu ogaa nimankaas sidin wax laga qaban karin caawana wuu sii arkay kuwaanma horyaalka qaadi yuri kuwaan habeenka arsenal baan ka yiri kuwaan horyaal wuxuu yiri kuwaan nasiibna horyaal lagu qaada wayaane kuwaan xooga weyn leh layskama celi karo yiri macnaa caawana dhiis uu yaabay enis wey wuxuu yiri kuwaan ilaah baa nooga gargaarisan gorka nooga qaada mooyaane wax wax laga qaban karo maanu ahayn rixim istariin baana sagaal ciyaarood oo liverpool uu ka hor imaaday aanu gool ka dhalin yaa sagaal kulan weeyaan yaa uunan ka hor imaaday uuna gool ka dhalin ugu dambeyntii uu ka dhaliyey sagaal jee kulan weeyaan kadib gool buu ku dhaliyey intuu isaga goolka liverpool uu ka dhaliy intuu raadinayo liverpool reelay qaaday liverpool horyaal bay qaaday intuu goolka ka raadsanayo nimanka ka marka walay dibrun alla muxuu yeeray super waxa weeyaan wuuna waalayaa tani markii koronaha laga yimaaday wax badan buuna tusayaa oo waan arkaynaa xitaa ninkii muriya xataa waa la garaacay tottenhamo baryahan todobaadka maxay tahay leicester waa la garaacay tottenham waa la garaacay chelsea waa la garaacay waa la wada yaaban yahayo jugtaan iska wada gelinoo micnaha baryahan marka liverpool guuldaro weyn baa caawa ku dhacday oo aanan loo cimaamadi karin cidda mucaaradka ku maadaysanayn waxay leeyihin waryaahe ma idinkii dhammaa mataqaanaa yacni championska safka laidin galay maaba sida laidin yeelayaa baa la leeyahay yaa
marka caaw wax weeyba meesha ka dhacayo Alisson afar gool laga dhaliyo Alisson wax ma laga dhaliyo Fandaj wax ma laga dhaliyo afar intelligence loo waday afar gool Alisson laga dhaliyo ciyaar waxaad markii ugu horeysay iyo waayay Roma Roma ugu dambeysay in ninka afar gool laga dhaliyo anigu yare fodi wax kala muuqta cunuga mucjisa wax kala wayaan waa ilmiin ma dhalay laacib wayaan ilmo dhal wayaan waa nin qatar badan fodi gool buu caawinay ama gool buu dhalinayo kulanka soo masi safka uu ugu soo bilaabo Arsenal uu ka dhali Burnley uu ka dhali Newcastle uu ku caawiyay Liverpool uu ku caawiyay waanu ka dhaliyay cunuga ka narka cunuga waa nin aad u qatar badan oo yaa anigu aad u qatar badan yahay waliba waxyaabo badan ba meesha ka dhacayo caawa mar weyn ba dhacdayo Liverpool aad ba la yaabay nimanka dhane horyaalka dhan qaaday in saas loo galo waxay mar dhac weyn bay heedo City walay dhulka bay la galeen kuwa ka yaa waxa uu leeyahay club Man City orto Liverpool Man City laba loo hayaaba Man City labada guul dar ugu weyn inta club wada Liverpool Man City ya gaarsiisay kuwa kan Itihaad baan lagu gaarsiisay waa markii saddexaad Itihaad ay ku garaacayaan City Liverpool Liverpool waa dii aad Itihaad beerka laga tuma midiga labadan koox markaas la ciyaarayaan habeen mid ajaba cabada City ya loo jabay Liverpool waa jabtay marka labadii guul dar ugu weynaa ee club ka soo gaaray Premier League Itihaad lay ku soo gaareen caaw afar lagu dhuftay kishaad waalidii hadda koorna shan ibra lagay September 2007 baa lagay shan ibra baa lagayo marka waa lagu baashaalay kuwan caawa oo maradu waa laga ridayo mid kale Liverpool waa dhaqan bay u leedahay marba hadii qayb kood Liverpool saddex gool laga dhaliya habeenkaas ceeb aan loo wada caawa ceeb Ilaahay ka badbaadiyo shanaad ka badbaadiyo muyaane marba hadii Liverpool sida caawa kale saddex gool laga geeyay qaybta koowaad yaa waxa laga dhalin jiray lix gool baa laga dhaliyo markii ugu dambeysay Liverpool qaybta saddex laga dhaliyo hadda kor lix baa laga dhaliyo may loogu tumay shan tibay ahayd oo Stoke baa lix iyo halka ka cisku karo Steven Gerrard hata ceeb ayaa lagu sagootiyay ceeb baa lagu sagootiyo marka waa ka De Bruyne baa nimanka caawalayo Kevin Dahab caadi maan u hayn oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qatar badan caawa kulay waa naga yaabsaday oo kulay Liverpool Bruyne way sidigteen sagaalkii ciyaar la soo dhaafay shan jeer baa laga badiyay halka afartii labadii ciyaar ugu horeeyayba saddex lay laga badiyay marka Bruyne sidigteen baa dareemaysay yaa waliba Liverpool inta laga badiyay xagaaga la soo dhaafay yaa waxa ka badiyay koob ay qaadeen afar koob ay qaadeen laakiin xagaaga la soo dhaafay riyal saddex jeer baa laga badiyay laba jeer kamid City baa ka badisay xilalkan waa guldardi labaad ee soo gaaraysa weeyaan hal xilalka hor inta laga badiyay iyo xilalka inta laga badiyay inta xilalka laga badiyay baa ka badan xagaaga hal jeer baa Premier League laga badiyay City baa ka badisay xilalka laba jeer baa laga badiyo marka wixii meesha ka dhacay waa la yaabay oo waxay ahaayeen waxaan la sheegi karin oo shib ka dhabay ahayd niman dhane horyaal qaaday ee marada saas loo garidayo waa tii la yaabay Al Ramos waa laga yaabay yahay waariyahay Barcelona Ramos baa dhibaya Madrid waa ka afar dhibcood oo nadiifa La Liga waa galbaday yey Madrid baa geedka xaggeedu maray Madrid waa qaaniga anigoo ciyaaraha hadda caawa hal yani ciidmada taas ku jira waxaan dhirin nimankaas goolkooda waxay keysanayaan nimankaas oo kaan gool wax ma dhalayaan Madrid is gaad gaad leh waa adeysa qursax wax ama daqiiqada kontanaad ama kuwa lixdanaad ama toddobaad ee kisnaa masjid sideed ma gaarayso wayna dhaliyeen intaas sideed kale gaar Ramos ma bin la jiray Ramos afar gool buu dhaliyay lix ciyaarood tan imi markuu La Liga soo laabtay afar gool buu sii marayaa Sergio Ramos Ilaahay Ramos uu idinku diray Barcelona hadii Ronaldo aanu joogin xataa Ramos aan idin wareerinayo wala La Liga waa galbaday La Liga waa galbaday waka habeen kasta fiir isgaadgaad aan qursac leh badanaya ilma yar yaa taageeri jiray xulxun leh laga baxsanaya Getafe si uu dagaalamayeen waka war xataa Madrid Real gool laga dhali karo baryahan gool laga dhali karo kuwa ka Ramos koow iyo toban penalty ayuu qaaday oo uu qaatay horyaalka Champions League tan iyo bilowgii xagaagii la soo dhaafay. Yaa mid kastana wada dhali ka war. Ninka rigoor loo dhigo Ramos oo rigoor laga qabto wiilgan lama sheegin baa la yiri. Ramos oo rigoor laga qabto baryaha uu lama sheegin. Koow iyo toban rigoor buu qaatay oo Champions League macal horyaal ah. Inta uu dhaliyay tan xagaagii la soo dhaaf. Tan iyo bilowgii xagaagii la soo dhaaf uu dhalay. Madrid waa ka. Waa ka Madridistu waa dabaal degayaan. Afar dhibcood oo nadiif ah. Afar dhibcood oo nadiif ah. La Liga waa Madrid oo bay wax walba oo dhacana geedkaas xagaa uu Ramos baan naga maad of match ka noqday ciyaarto waa ka Madrid La Liga hanbali baan leeyahay Madrid waa ka dabal degayaan tuuga waa nimankan habeen kasta aan qursac la fakanaa macna nimankan isfur daamis rag ayaa tahda isfur daamin kartid oo halkaaga aad ku tuuran kartid dhamaadka ciyaarta cimad baad leedahay nimankan aan qursac waa baxsanayaanba goolkooda ku tuugay ku tuuranayaanba waa ka Ramos ba dhibayo habeen kasta gool mar gool kama dhalayo gool ma farneeyaga se u joogaan adiga lixdan konto afarahooda waa dhalayaanba afar ribcood oo nadiif ah saaxib La Liga waa galbaday yaa cabada horta barshadii baraj ay galahay ciyaarta baraj ku maalayd xogaa hun guriya ay lahaa ah hun guri ma jiro hada barshu waxay leeyahay qaraaco anaga baryaan aan soo qaadayni ku cumadan doonaan yaa anaga La Liga baryaan oo wallahi kartu waa laga yaabay ka war gool ma laga dhalin kara ka war yaa waxay dhigi doonaan anaga wax soo qadaldalin jirnaa La Liga ay dhihi ay leeyihiin
مركز من السوبر وراء هذا بعد كان ليسا وراء أنا قوم بسدد إذا حريال بنا هيستاب اللي في سنة فرد الله سعدا مركو حكوا مع مدن يان ريال مدريد وحكوا ريال برشو حكوا مع مدن يان وهكذا ليسا وغادا ينية وعسى غير كذا كريان ورما هذا وارد عادي سنة قال اللي قوى ذيك قلب ضي هاي شميلو كذا وحكي كيني كرتان ليه مير اللي قوى السنة شميلو كذا وحكي كيني لما لما أوكي للي قوى السنة كان مدريد وحكي تصي برشلون إن كل كبه الله كشكره فرناند الله كشكره ليفون عاو حديد دونان هي أنا مرة وريال كولا ربنا أنا قوان قاضني أرمع عبودين عاوية صف بات إيه قال له هيسان الحال كه جاي صف بان ربابات إيه لذا هبين كذا يا صف نقول لقوق قري وانا لقوق عبيستي صف كوا احترام بالله هي لكن تروى مرة عاوي يا والو احترام وانا لقوق كرب عشي قدر يكون صحن هلا طم عاوي شن قول بي ليفون كل وقت أفر بون بول قول بان لقوق بدي يوم مركب مدريد ولا ليجا سنة كان كوا قوق عبعد كل عيارة يربا كارسنا ليجو واريس كده في معجزه هذا معجزه يالا دعان حتى يا اسورا قول اسو قادو مره قيت كوا قلبدي وا قلبدي كان مدريد بو يحي كو ده جابيلو كاس لي واخا اسك لاشتا جابيلو كاس لي برشلونو الى اشتا ليغ وا قلبدي انا يال باب كي حرا يا مبر مدريد قبرو دغني لما كان لحنا وافقناي تو اتن لي فكان يابي كاستا راموس اد كو ريسنتي وا كايو او يا رونالدو دكو انت حامي جيره دنا وا كا راموس هبي كسرا مال راموس انا ام راموس ما دلو كو جريا وا كا افر ديبود اون ديفاع مدريد سو وا كا يا سنترال ديفندر ويان والدفاع ده وان دي كو ريحان نو يا برشلونه يا مركز قالو له يا رغي برشلونه وينا بريو جول راموس نساجو ما نسو اسكا دالنا يا اسكا دالنا يا اسكا دالنا يا اسكا دالنا يا مركا واكا هبينكي وينا وانو سيده كوسو غبغبينينا يا تبنديني توسكا هيدا عاوه من بريمير ليغا يو لا ليغو وانو كوسو غبغبينينا برشلونه وحان لينهي مع السلامه يا جبليكين اسكا ادعيه هدا سنه كان قادي كرتان هيا راموس وروادنا واليسا للي جين إسكاقات السنة كان كومة تحتك سدوا وانا هريال كسدنا فراد من ريبسو على السنة كان محال لها ليفربول وحال لها مرادة دي كدع ضيو إذن كاين من ستسف نوقة ليه ودلغاتا يا الله كروب بحيرو أكوانا روح واح بلاي أحيان إله بان نوقر مدبو يا نكوان وحلق ما قبان كريم بولا يحي راموس جول كيسي سقاش إزداد مترتب ضوئن دليل والقول يا هاي أفر بقول إيه كنتر عيارو مدريد عياري بقول جول أوصل راموس لما بقول جول مدريد وداليو وحقوها رسل لما بقول نكان مرة ونكان عمدي اسمه يذكر وروا راموس واللي بحلر تشيفة مهري كتني كان أكله أنا هو حيقو وريرنا فانتاجي يو بيكي يو أين وراني حيقو علينا the one and only راموس سيرجيو بقى في عناكرا سيرجيو راموس بقى في عناكرا موريهم بقى ما وحويان دفاع با ما كلا تقاند وكايو سقاشني سديت قلب وعاو مريا لو قلب أقول لمن إنه مدريد بقول قلو راليو أفر بقول كنت قلو مدريد وعيار ولا يهي وحو مستر راموس هيستا سقاشن يستيت قل وانيك إلهي برشقو امتحاميو همين كستا راموس الليد مقليسا همين كستا راموس الليد مقليسا يا بلوا يهي تبين ديني توسكا همين كيني وانا قلين تاسحابي سداسي ينبت قليو